xilligii ay iigu adkayd xaaladdu ayaa ahaa markii aanu isugu dhoweyn aniga naftaydu. Faq dheer iyo xoogo badan oo aanu isweydaarsannay kadib, waxaan ku qancay in wixii hadda ka dambeeya aan u soo jeesto hawlaha samafalka, barashada diinta Islaamka, iyo ka warqabka carruurteeda. Sidaa awgeedna waxaan go'aansaday inaan ka fariisto kow shaqadii dhakhtarnimada. Tan iyo horraantii sannadkii 1977-kii, anigoo dardartii iyo xiisihii aqoonta qaba ayaan bilaabay inaan ummaddayda ugu adeego mihnadda caafimaadka. Waa geedi qaatay nus qarni. Gudashada waajibaadkaas waxaan u arkay in yar oo ka mid ah abaalcelinta dadka iyo dalku iga mudan yihiin. Waxaanse aaminsanahay in hadda la joogo xilligii ugu habboonaa oo aan ka fariisan lahaa shaqada, maadaama uu hirgalay isbitaalka Haldoor oo qalabay casri ah iyo xeeldheerayaal caafimaadi ka hawlgalaan, anigana aanu igu tiirsanayn wixii hadda ka dambeeya. Qodobka labaad, hawlaha siyaasadda. Marka dib loo jaleeco taariikh nololeedkayga siyaasadeed oo xambaarsan waaye aragnimo qoto dheer, waxaan go'aansaday inaan iyadana ka fariisto sababaha soo socda. Kow, tamarta jirka iyo maskaxeed ee qofku waxay la jaanqaadaa da'diisa. Haddii aad dareensan tahay in dowladaha hana qaaday ay dhacdo in hoggaamiye da'diisu weyn tahay oo xilka qabto, waxaad ogaataa inay yihiin dowlado leh nidaam iyo hay-ado cagahooda ku taagan oo u dhisan inay baritaaraan hoggaamiyaha. Laakiin annaga dowladnimadeennu waa curdan, sidaa awgeedna waa inuu hoggaamiyuhu noqdaa shaqsi firfircoon oo xoog leh, maadaama uu isagu yahay mishinka ay ku xiran tahay socodsiinta hawlaha oo dhan. Sidaa awgeed wuxuu hankaygu ii sheegayaa, maadaama ay da'daydu 70-yadii cagcagaynayso, in aan ka gaabin karo buuxinta baahida xad-dhaafka ah ee dal curdana. Sababta labaad ee siyaasadda uga fariisanayna waxa weeye nidaamka doorashooyinka ee dalkeena.